بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توعنا ونعكسنا وضياء الملول بدافع عالم كتشوك تام وحنسو قرني هذه الموقع برتين إن هو الدين سامرنا وروحي نقصو قري جودهان جيجا سومالي دي عالم كبا وإن كجاي مري استوديو كوبا دو تلفزيون كيستر كل يهيم مجال ده هرجيسة وركن هذه ربر عليك النقطة واحدة ورام الدون تاني جو في ساعة عبد الله هيردا قد بدأ هو وين تكون مغل الدون تاني وركن أنا وحكم ده حسب كم عارض كه ودنا يا جاركورة شيء صحفي محمد هالدور wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ka hadashay cudurka COVID-19 oo si ballaaran ugu sii faafay guud ahaan Soomaaliya. Laba qof oo ku geeriyooday Burco roobka day 24 saacadood la soo dhaafay. Shilalka baabuurta ee ka dhaca wadada Tabac ayaa sii kordhaya iyagoo gawaarida kala duwan ee wadadaas ay kala kulmaan dhibaatooyin. wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa ka hadashay xogta caafimaad ee ugu dambeysay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu hayo cadeymo muujinaya inuu cudurka coronavirus ka yimid Shaybaad ku yaalla magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Qaarna cudurka coronavirus la mid ah ku dilay dunida 50 milyan oo ruux. Warbixin ayaan idin ka haynaa. Daawadayaal intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa imikiyaatan intiinan u gudagalin qodobada iyo qodobo kale ee qadarada ee bulshada.